gudoomiyaha gobolka banaadir oo daafuray imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee gobolka banaadir duqa magaalada muqdisho wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir iyo maamulka degmada barta nabadda ayaa kormeeray goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo kormeerka kadib mas-uuliyiintan ayaa warbaahinta kula hadlay iskuulka 15 May ee degmada warta nabadda ee gobolka banaadir waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday oo in muddahaba ay bulshada ku nool gobolka banaadir ay sugaysay guulahaas ilaaha ku mahadsan waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ay u horeeyeen madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wasaaradda waxbarashada hay-adaha tacliinta sare wasiirka wasiiru dowlaha oo hadda kuusimihii ah iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo si aan kala har lahayn isugu dhabar jabiyey suuragelinta arrintan xaqiiqdii waxaa la soo gaaray guulo la taaban karo waxaana rajaynayaa inay halkeedaas ay ka sii socon doonto anigoo aaminsan in biidin illaahi alkariim lagu guulaysan doono howlahaas imtixaankii shahaadiga ahaa ee 8-daadka si rasmi ah ayuu u furan yahay anigoo rajaynaya 4 maalmood ee soo socota inuu u socon doono ardada 8-daadka ee gobolka banaadir kadibna aan rajaynayo inuu xigi doono imtixaankii dugsiga sare oo isagana aan rajaynayno mar dhow inay maamulka gobolka banaadir la wareegi doonaan balse hadda ay wasaaraddu gacanta ku sii aadaan u soo dhaweynaynaa insha allah waxaan rajaynaynaa ardaydana inay ku dadaalaan 110 ayaa aaday iskuulaadka 20 iyo dhowr iskuul ayaa dowladda federaalka hadda ay maamushaa waxaan rajaynaynaa intaasi in ka badan in mar dhowna annagana aan ka shaqayno haddaan nahay maamulka gobolka banaadir inay noqdaan iskuulaadka ku yaala magaaladan si lacag la'aanayn lagu dhigto awoodda gaarna iskugu geyno muwaadanka canshuur bixiyaa waa inuu helaa waxbarasho lacag la'aana waa inuu helaa caafimaad lacag la'aana waa inuu helaa adeega aasaasiga uu ku leeyahay dowladdiisa annaga ka wasaaradda haddaan nahay sanadkan hoggaanka imtixaanka 8-daadka sida runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay isteedyada iyo caasimadda annagana waxaan ku lahayn duur farsamo ayaan ku lahayn marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen waxaa kaloo muhiim ah waayadan waxaa socday dadaallo badan oo aan rabnay in ka wasaarad haddaan nahay isteedyada iyo gaar ahaan caasimadda iyo gobolkaba inay kula wareegaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan ay mas-uuliyaddeeda gaarka leeyihiin sida iskuullada iyo macalimiinta iyo arrimo badan oo la xiriira waxaan nahay wasaaraddii xukuumaddii u horreysay oo ku dhiiratay in ay ka shaqayso sidii ay gobolka u heli lahaayeen ama ula wareegi lahaayeen arrimaha waxbarashada tallaabadan waxay qayb ka tahay oo maanta aad u joogtaan in gobolka maanta uu maamulo imtixaanka 8-daadka waxay horudhac u tahay tallaabooyin kaloo daba yaalla oo ah inay la wareegaan adeegii waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba inay la wareegaan runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xildhibaan cabdullaahi good waxbare iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee dhammaan shaqaalaha oo iyagana qayb ka ahaa broseskan hadda socda oo aan rabna in gobolka ay kula wareegaan waxaan rabaa guud ahaan inaan u rajeeyo ardayda soomaaliyeed ee maanta wadagelaysa imtixaanaadka 8-daadka in guul inaan u rajeeyo waa maalin taariikh ah waa maalin ugu weyn haddaan nahay bahda waxbarashada ee wasaaraddu u tahay muxuu ahaa hooyada gobolka banaadir khaasatan agaasinka waxbarashada gobolka banaadir oo hawshan hogaaminayay fasalka 8-daad oo hogaaminayay waxaan leenahay mar labada mahadsan tihiin imtixaanaadka fasalka 8-daad ee dugsiyada dhexe ee gobolka banaadir ayaa sanadkani waxaa galay 26,494 oo arday suleeqa siman cabdi raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho